جاليادة هيرشابة اللي اي وادن كامرايكنكا غارهانا باشا ورسنجلي ابقال اي مقالة دا منيسوتا ايا دايق حولو ايو راشينا كوري جي عيدان كحيوغ دالك سوماليياد كواسيو كوسوغان جي دهوري اي ديغان كمساجد علي قدود اي قبل كشابلة دا دحي ديغدان ايا جاليادة وحاي اوسو وكيلتاي وريجين تيدا حلبان يوسف محمد سياد او كمي دا حلبان دا بارلمان كيرشابة اللي كورسيغان اكو متلا باشا سي وحونا كوري جيي سراكيش عيدان كحيوغ الدلكا يو قدوميها قبل كشبالة الدحي او قيب تكا هول قلادة كسو عدا قبل كشبالة الدحي وغو هرين حلبان يوسف محمد سياد ايا شاقين ديغدان اي سوقو جرتو حول النول راشين يو وحيابو كلي جالياتنا ايو قطل اقشي ان يكو قرب استاكتو عيدان كحيوغ الدلكا سوماليات سي لوغو ديهر قليو كحورين تاال شباب ديغان دا اي كغا سوقين يهين قبل كشبالة الدحي maanta meeshaan waxa uu iimaanay inaa wareejino deeq raashin ah iyo geel isugu jiro oo ay noo soo dhiibeen walaal Soomaaliyeed qasatan beesha aan ku metelo Hirshabeelle Hirsangeli qaybta Minnesota galidooda afar geel iyo 100 kartoon oo timir iyo 20 loro brisi laba caag oo saliid ay u soo wareejiyeen marka geelaas aan rabaa inaan wareejiyo aan ku wareejiyo maxalla saraakiishi iyo gudoomiyaha gobolka oo halkan hor kacaayo een soo dhawaada waxa rabaa inay igla wareegtaan een geelan waxa waa inta badan waxa xog saarnin walaalkay oo leeyahay Cadnan een Cabdi Dhagweyne marka soo dhawaada waxa rabaa geelas inay igla wareegtaan iyo raashinkaas marka bilaaw leen waa anaga waa soo socona jaaliidii kale waa soo socdaan Warsangeli hada kuwan qoladii Minnesota intaan keentay marka soo dhawaada General Abdullahi Ali Aray oo qayb ka ah saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Ahmed Faal ayaa dhankooda uga mahadceliyay jaaliyadda iyo xilibaankii gudbinteeda loo soo wakiishay sida ay u garab istaageen ciidanka xooga isla markaana ay jaaliyaddu tahay kuwa ugu horeeya ee deeq soo gaarsiiyay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed halkan maanta waxaan u joognaa inaan u hambalyeyno una mahadcelinno walaalaha ciidanka soo taakuleeyay kana soo taakuleeyay dalka dibadiisa gaar ahaan magaalada Minnesota oo dad qaraabadahu ay geel iyo raashinba ugu deeqeen ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka geelas iyo raashinkaas waxaana soo gaarsiiyay xildhibaan ka Yusuf ayaana soo gaarsiiyay waa uga mahadcelinaynaa dhammaan jaaliyadda walaalaha ee gartay inay taakuleeyaan ciidamadooda ee dib u xoreynta ku jira aad iyo aad mar labaad waxaan leenahay waa idin hambalyeynaynaa waxaan leenahay walaalaha kale ee ayaguna sidaas oo kale dibadaha jooga inay ka qayb qaataan dib u xoreynta waxa lagu bixinayo sidaas oo kale inay ku daydaan saraakiisha ciidanka iyo anagoo meesha maartay joogno waxaan leenahay maad ka gaarto inta soo dhiibatana Ilaahay bedelkooda khayr qaba Ilaahay haasiyo waa u baahanahay dadku inay sidaas u soo dhiiradaan ciidamada iyo shacabka oo iskaashahaayo iyo dawladda iyo shacabka iyo ciidamadoodo dhan isla socdo inay iswada kaashadaan nimanka cadawga la iska dabartiro ayaa maartay muhiimaddu ay tahay haddii la iskaashado ayaan wax la qaban karaa marka sida ciidamada u soo garab istaagteen oo horadhac ah u keenteen waxaan dhihi karnaa waa horadhac waa raggii dhigaha fuuday oo maartay horadhacas ciidamada soo gaarsiiyay maana jaaliyaduhu intaasna waa ka badan yihiin ayagoo intaas ka mug weyn inay imaahayna rajaynaa dowlaha yiraahdo kana culays badan waxaan maartay aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida ay suxil saareen ay ciidamada maartay u garab taagan yihiin ciidamadu hadday naftooda iyo waqti badan ay maartay hureen oo ay taagan yihiin habeen iyo maalin una taagan yihiin cadawga inay xoreeyaan dhiiggoodana ay ku bixiyaan ummadda Soomaaliyeed sidii ku xoroobi lahayd Cumar Guxurbaynta City Muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.